waxaa waaye hadda aad aan ugu faraxsanaa marya cariifina arko, sababtoo ah aabbaheed xaq weyn ugu leeyahay. Waa true story. Aniga ciyaalsiiga lahaa maalin dhalaa goysay, haddaan sulugtayda dhaawac waa ku yaallaa. Farmashiyan tegay waa joojin waayeen dhiiggii. War waxaa la yidhi lugtaan dhiiggi ma joogsanayo kowdhe, in lagaa gooya ma dhici kartaba. Allah u naxariisto, cariif aan u tegay, lugtii waa tolay, kaniin antibiyootiku siiyey, laba wiik ka bacdi banoona cayaaraya. Waa true story. Ninkii siigaale ku dhashay ama ku korana daraa cariif waa yaqaanaa. Marka waxa waaye waa dad waddanka u soo halgamay oo xaq weyn ku leh. Marka halayska ilaalisho. Talabaad waxaa caawa mahad u jeedinayaa aan inaan arko saaxiibkay DJ Jelani. Waa nin community-ga asna shaqo weyn u haya oo mataqaanaa Soomaali run ah. Marka sacabka siiya DJ Jelani. Waxaa kaloo jooga Siyaad Saalax, mataqaanaa oo abis uu ii ahaa director iskool Banaadir. Asagu ma dhalan markaas, markaa aniga iskool Banaadir dhiganahay. Waxaa kaloo jooga walaalkayga weyn, waa iga yaryahay agjowale, waa garanaya ninkan sheegahay, Cabdiraxmaan oo halkan fadhiyo. Waxaa kaloo jooga nin Caalbuur lixdankii qaras la gadi jirnay. Shaqada caab ahan. Waxaan idin sheegayaa waxyaalo ka dhacay Allaana. Waa Maraykanku wuxuu yidhahdaa untold story, weli lama sheegin sheekadan Allaana ka dhacday. Inkastoo ku saabsan tahay Allaana sheekadu, waxaa dhacday nin aan saaxiibnahay, waa true story na hooyo, oo badaar weyn lahaa ayaa wuxuu aaday Turkiga. Saaxiibka muddu maqnaa waxa waaye marka tinta yar tahayna orda ku imaanaysaa ama bila imaanaysa ama one week, saaxiibka muddo badan u maqnaa. Aydiidan weydiiyey war ninka maxaa dhacay, waa dhintay nuyuur ninki. Maa la dhaweyd anoo xalaal biisada agteeda jooga meesha moolka, ninkii afroo iga hor yimid. War mataa hayo kulaa inuu hal saaca ordayno. Waxa sheeka runa aydiid waa isire. Waxaa kaloo jooga horta 1982 aan magaalada Allaana imid. Waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 10 qof oo Soomaaliya ayaan ku joognay, iyo dhowr qoys sida Caashe Galay sheegtay oo Itoobiya laga keenay dadka, laakiin 10 ayaa xamara oo meeshaan jaamacada u yimid aan ahayn. Hal gabar oo Soomaaliya ma joogin. Dhalinyarada waxaa in leeyahay opportunity ay dhaafaysa, gabdhaha quruxda badan ay dhaafay. Anigu runtaa inii sheegaya. Markaan nimid Maraykanka lagu yaacay, ninaan saaxiibnahay waxaa jira marka Soomaalida waa aragtay marka dhalinyaro ilahay waddanka aysan community jirin, kalaabada la aadaa kalaab sensus la yiraahdo, Google garay adinkaba oo ku yaalla Beach Street iyo West Beach Street ee Gooyaan, ayuu naag wuxuu geeyay 300 pounds oo Maraykan saaxiibka naagtii markuu meesha geeyay waa dhacay baabuurka baarkin garaynayay kalaabkii sii tagtay. Markii kalaabkii tagtay nimankan oo bouncer-iska oo meesha jooga ayaa naagta iska salaaxatay, garbaha ka salaaxatay. Maraykan waa aragtay hadda what's up baby. Saaxiibka baabuurka soo baxay naagtii la socotay oo na salaaxan soo ninka dharbaha ku dhuftay. Tii ka dhacday ilaa ogaad. Ninka bouncer-ka hadda intee la eegayaa Soomaaligana kulaytiga laga soo qabtay kalaabka lala galay miisa lagu dhuftaa qow madaxa dilaaca. Gacana laga jabshay naagta hele please don't kill him refugee Somali wa ninka meesha lagu tuuray. Wallahi waa true story. Saaxiibka markuu dhacay boqol waxaa la siiyey lix tikid askartii asagoo suuxsan disturbing the peace. Nin buu dharbaaxay assault balaayo dhan Grady Hospital la dhigay. Anagoo noo sheegay ninka waxaa la yidhi Cabdiya waa la dilay meeshaana ka yacnay. Gabadhaas kale aan jirno asxaab aan jirnay aniga iyo laba wiil oo kale meesha markaa tagnay gareedhe u tagnay. Ninka oo lugta xiran tahay hal lug waa taagan tahay, waa jaban tahay, gacan waa jaban tahay, sanku waa jaban yahay. Gabadha waa arta ninka ka naha war Cabdi maxaa kugu dhacay, waa jajabtay war waa rag waa jabi jiray ii warrama kulahaa. Soomaalidu wax ka inaadag ma lahan. Waxaa kaloo jira saaxiibka muqaabilo waa taqaniin.
هذا هو مقيا وهذا هو تروي ستار وحلق الرأسكير أنا وجه دعي أتانش يقول لي ما خمس سنين مركا وجه دعي أنا دي كان ساحب كم ما له قرء يبي مثلا متى نكين يقرأ كذا نايا قال له صفيري وايسر وايه وذي وحوي جي إلا لحد المال مال مقال لك بحسن سكاي دابي مسمينا كوا عير كلا قصوا طورة مارت وصاحب كان سمينا نين كان diyaarad waxa laga soo tuuray aadku korkiis sun baa ku xiran naag la boqolo baan oo korka ka saaray saaxibka ma shaqaruna dulka maray ku soo dhaceen ninki wuxuu ku jiraa George Floyd amal I can breathe oo maalinta uu ku hay dulka maray ku soo dhaceen warna korka saar ana korka saarna kula video haya aniga benesiya hata caawa gaaris ku fiirsana sheekada ha fiirsaa duu rabo waa kala dhacay fiiri Soomaalida Soomaali shaqooyinka waa laga faan jiray laakiin Mareykanka hadda joogtay shaqo wax laga faan ma aha ninka Beijing iska goostay nin rag waa marka wadankan nimid run ahaanta aan Saudi ka imid xogaa lacag aan watay lacagti markay arkayna daba yar tahay aniga nin aan saaxiibnaa hadda big shot Soomaali big shot ka magaciisa ma sheegay laakiin dowladdu waxa ku jira waa businessman waxa shaqo ka balwanay capital city club meel yiraahdo wa buruq ay ku taalo dadka badankood waa yaqaanin waa kala private oo cadaan waxaan ka shaqeynayna marka maqaayad aniga dishwasher ahay asna badwasher leeyahay badwasher waa ku digsiida dhaqwa maasha sawu shaqeynayna ninka chefka maasha haystay baa wuxuu yiri wuxuu sameeyay gabar yar oo cadeed cadaana oo taajirina ayaa sweet 16 leeyahay leh tamaan sanay galaysay kaag baa loo sameeyay kaag waa ka dheer yahay ma taqaan bahashan ninka sheefka wuxuu sameeyay 6 saacadood wuxuu yiri maxamed ana cali kursiinka nadiifiya meesha laan dadkii golfka ciyaaraya cadaanka imaanaayo meesha nadiifinay anaga dhalinyar ahayna 5 daqiiqo ku leefna saaxiibka qabqabla waa ingiriiskana xoog la wataano ninkii u yimid ninka wuxuu yiri meesha waa dhamaanare piece of cake buu yiri saaxiibka wuxuu balay kaag goosay la yirino Patru story min diyu qaata gaag ku dhufta gaalki Jesus Muhammad what the hell you doing inaayo waxay ninkeena ma fire gareen waa arka afrikaan iska socdanahay hadana shaqadii ku noqdo marka ninki gramiso goosta mareekana caab ma ahan waxa way shaqo wax laga xishood ma ahan ma anjala duso ayso bilaab adiga oo jeewano Ojo waklanisin wa fala deganka ojeydano ma la doon wad hoyir no gar ma asbarad ma hagarta kula fala degan boo heesa wuxuu sameeyay maalood fala ma anjal ma sameeyay taqana u baro wada wa cusub yahay ingiriiska saxata waxa way garab garab gaala cadaan u qaad bageed ka qaad meel gudu ku dhacay kaalada Jesus ay dhahay no Jesus Jesus Christ ay dhahay mukta Jesus don't cry you shut up wuxuu malay Jesus hooyo what are you talking about Jesus don't cry waa kana agaas fadhiya ila hooyo hadaan dhinaca sports ka fiirino anuu waxaan la yaabanahay Soomaalida horta wax kasta waxay galiyaan qabiil ama waxay galiyaan 4.5 tournament aan ay idii samayna maal hore inta lagu ciyaaray mid hooyo ka yimid boolo waay boolana waxaan waxa dhahnaa ciyaal xamar daanahay qofka waxba aqoonin marka dad aan u jilcinay aniga boolo baa yiraahdaa macallinka boolo ninki waxaan ninka boolo meesha ka saara mid ay ugu soo badan waraaniga kala xaq kula ragbu meesha ugu jiraa banana meesha banana 4.5 inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ana waxaan kala idin sheegayaa videohan waxa laga fiirsanayaa Soomaaliya meel kasta marka tan waxay qusaysaa dhalinyarada Soomaalida run ahaantii wallahi hadda aniga ogaahay Mareykan almost 40 years ka badan jooga medical school la dhigaray Soomaaliya xogaa dhaqaalaha xumaaday cid xogaa anaad ugu weena jaamacadda ka tagay waxaan aaday Saudi Arabia hadda ogaahay Mareykan rafaadkan dibkan ilaa hadda waa shaqeeyaa hadda ogahay wadankayga joogalaa erooy ruu aan ii sheegayaa
marka qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa arsaaqada ilaah ku qoray maraykanka meeqa ku baabaaday awa raggii la yimid oo dhan waxa yaraa ka nool maalin kasta waxaan ku jirnaa waxaan leenahay mataqaana whatsapp 1977 high school ka baxna maana acrif isugalaas ahaan jirin marka waxa dhacay maalin kasta nin baa dhintay yiraahdaan mid corona dishay mid baabuur la gadoomay mid duqoobay whatsappka waa ka baxay wadnayna gooyeen dhimashadii baan usoo dejiyeen bu marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada videoga fiirsanaysa maraykan waxaa loogu yimaadaa hadda bal adinkuba ila fiirsa 10 cudur oo maraykan dadku kusaman yahay jiro number 1 dadka jooga dhan gabdhuhu kuma jiraan wiilasha waa kulligood buufusay qabaan buufus waxa waaye kulli baranooya qabaan mida kore masa i waraan leeda balaayo kale kuu galaya bad kale kuu galaya soomaaliya buufus weligan maba maqalbo waxaa kaloo jira adduunyada meesha ugu been badan waa dadka noord amerika jooga been maantana kuu sheegaya waxaa kaloo jira ina hooyo kulli fiiri 20 jir bidaar leh intaa ku arkaysaa hadda meeqaa bidaar la meeshaa fadhiso is true story waxaa kaloo arkaysaa nin oo 60 sano jira arkaysaa meeqa sano jirtaa 20 jira kulli 20 ma dhaafa miyaa asagu 30 jira daa ka carra jiro waxaa kaloo ku arkaysaa anoo si galla maadaro duqooba arkaysaa soomaaliya 60 hadii gaar mobil sifuri jirin buu balaaya tan kubna odayaal waxaa arkaysaa iyaguna single father is rafaadsan oo xalaal biisada ay fadhiya ama ay fadhiyaan danka doonadka marka waxaan ilaahay animayo dadka wadanka uu soo carraayo dhulkiina jooga hadii kale walaal saas ku dambeynaysiin saaxiibka cawaale tuna sawir ina ay xamar waarta balbariyash hada tagtiin waxa waaye bus astaghfiru allah jiro bus ajiro bus marku jiro adiga xarta movie-na aadid ama gabar iyo xabaash ku sanaysa gurigina saaga ka soo baxd waxa waaye marka guriga inta ku noqoto shaawar ma qaadan kartid biyahaas ka yar dameer biyah dhaamiyo waa lagu diidaabo baal waxa lagu qubaysan jiray kirlaan ku qubaysan jiray waa warun waay subax rukun waay subax shubaya subax kale la sugay hadana ma unta lagu kariyaa mise hada maadan qubaysanahay hada boona soo ciyaartay waan tagi jirnay balbeeriyash balbeeriyash waa naqaana ama aabaha iyo qana ama walaalka iyo qana balbeeri balbeeri ka tagaysa balbeeri barbar waay balbeeri marka tagtid madaxa biyo ku dhaqanaysa waa ka shalaysanay saliida marsanaysa waa nadaaminaysa kabacdi ni guriga soo baxa iska dhigaysa xamar caadi ah lacag lagama qaadayo saaxiibka cawaal hargeysa tagano baalba yar iyo gale waa asan la nadaamishay ciyaal xamar waa soo baxay kulleyta lagu dhigay waa naqasi oo lacagta dhiib inaway taas waxay dhiibay caydiid ay dhiibay inaway caydiid sheekuu sameeyay nii sheegaya ayda horta business ma waa ayaa horta waxaan geliyay internetka garaacad wuxuu ka furtay dukaan dukaanka al-shabaab bilqaysatay dukaanka maxaa lagu gadaayay inaa tobaaka lagu gadaayay magaada lagu gadaayay cusba lagu gadaayay odag hadda uu kala kacdano garaacad waxaa laga dhisaaya dekad laba wuxuu gatay qalaab uu gatay qalaab waxaa la yiraahdaa carabta waxay dhahaan baabuurta isku rogayaasha baabuurta isku rogayaasha maarat oo dhagaxda qaada dhamasterka dam traag gat saaxiibka marka xagga geeyay lacag dhagaxda ku soo qaada ma haysto farsamo buu hiran waayay kuwa mid ay qaraabiyiin oo meesha buuxaan wuxuu hiray wariyaa raaxa raba gaari inuu raaco soomaalida gaarina iska raacday rabtaan gaariga tageen dhagaxii ku soo rartay haddana waa keen hadda waxay ku faanay anu maanta dhan gaaraha saarna waana lagu shaqaystay waa la soo wacay haddeertaan caydida lacagta loo haystaa nimanka waa ilbaxeen aadan odayga ku dirayaa inoo odayga maarata oo manajerta ku xarantahay aadan u shaqeeyaano odayga manager waaye maalo rato meesha welfarekan ka turjumayno meeshaan tagay odayga lain ku jira arka aadan manager ahayd mara muta amaansi kula inoo hadduu ninkaa qabsadaa mas-uulka waxaa jira mid caydida qaraabiyihiin inoo true story waano mid caydida qaraabiyihiin adeerkiis uu tegay waa geeljira ninkaan geeljirayaasha waxa xoogaa diinta kuma fiicna adeerkiisu sakaraad uu tegay adeerka markuu u tegay buu adeerka waa dhintay markuu dhintay gurigii tacsiid u tegay allahu naxariis allahu naxariis ninkii yar
cidii u tacsiya waa soo baxay adeerkiis kale oo waayeele oo bannaanka fadhi u arka saanu fush waradhas ma noqon kara adigana allah ku naxariisto kulaha odii kaluu sii khaarijinaya inoo maalintu waxa ka dhacay qoladii hadda ku horeynii sheegay oo gaaray uga jabay detroit sheekadas waa la socotiin ama internetka waa ku arateen ha qoladii dhahaysay maalintu xabaala waxa lagu qadaa Garissa xabaashisu loo qaday ninka meesha ku jira qadaaya waa nin garaaba ilkihii ka saartay ebere baaba suu qadaaya xabaal kale ku soo baxday xabaala waa soo dhibiyeen moogta qabri kale ku soo baxay qabri kula fuursay lafa lafu arag madax ninuu arko ilka safan leh wuxuu ilka la dhintay fiiri kulaha ilkahaas uu dhaarsay yahay ninka adana waa sheeko kale waxaa kaloo jirta inoo ayaamahan waxaa batay ilaa soomaaliya ilaa maraykanka ciyaalka la afduubaa waa la socotiin adinkaba si aan intay wax kasta afduubkaas maxaa mataqaanaa ilmaha waxaa laga dhigtaa spare parts sida baabuurtoo kale soomaaliyana wax ka jira waay spare partsaa laga dhigtaa sida baabuurta camal transmissionka laga bedelayy laga bedelayy inaa maalinta waxaa dhacno eyl meesha la dhahay hadda ka hor awlalihii tegay macnaha shaqada qaranka markaa ahaa eyl ninka ugu dheer waa cir gujiyo kale waay waa ninkaaro kale waa 3 feet 4 feet weligay ma arag 2 feet naag uurna 2 feet arkaysaa waa yaaba inaa marka waxaa dhacday nin gaaban waa guriga soo galayaan cunug yar umalay jawaari ku riteen kuwii ninka kanaami samaynayo ilaa ninkan waaba nin xoog keliya oo murqo keliya oo malaay dabataa ninkii markii meesha la geeyeyba meesha ay tagaanba jawaankii ka furmay nimankii digaandiga uu ka dhigay waa wax jira waay hadda adlaana meel ka dhacday nin magaciisa ma sheegaayo asagoo caws jaraayo waa nin qoor dheer cunug yar umalayano kuwii maraykanka yaa qabsaday inay afduuban waa soo firshay ninki waa nin weji weyn yiri damn what the fuck is this waa kala carareen marka waxaa kaloo jirta ina waayo maalin dhuweed waxaa ka dhacday magaalada Boosaaso naagaa waxaa irtay nin tukanaya salaadaha waa la dheeray qaar aa la dheereeya maqhribka oo kale iyo islaanta marka waxaa irtay nin carabi tukanaya faatixada dheereenaya dadka wa shatay warhahay waxa mayna sheegaa ninka af soomaaliya qaanaa iska ilaala shukulaha af soomaali miyaa ninkaan waa nin tukanaya marka inaa waxa u mataqaanaa waqtigan ugu yar caawa wax badan ma sheegi karno marka insha allahu abdacali ayaa calaafadaas lahaynooy kii mcdonaldka waa kii ragrow madaxay qaraabadiisu waa inaay waa run waa wallahi true story waay mcdonaldka wuxuu sameyay mataqaanaa gabar uu shukaansaday ninkaa nin dheer oo light skin waay mata tintuu jaal marsaday kuulu soo xirtay qaraabada orday kule bay funaanada ku dhegan jim utaga gabar reer bara ma aragtan oo ninka washadan yatir ku dhacno ninkii ku dhacday waa ballameen aeroport ka soo qaad aeroportka freeway marka soo galeen guriga casuumaad ugu samaysay waana gabar shidan oo business woman waay oo guri laha gurigeeda casuumaad ugu samaysay ninkaa markan soo wadayba wuu khayrshadno ninka hadda reer magaalada waxaaga waa la iska aamusa moogta laakiin dadka galtada waa iska qaylinaya ninkii aniga ka jahay sababa gabadha ayaa magdoonle marsis waxaa tani kan jisbeerka uu qabay tiri xoogaa yar caloosha ku sacishte jisbeerka marka la qabtaa la yiri jisbeerka two jisbeerka say tiri waad french fries marka asaga weydisa abu maxaa abaysa tiri ayda coca-cola dalbatanno maxaa abaysa jis marka french fries ma yaqaan ninka french fries maqal iska daa yar abaya french fries ka cabaa waa true story garaba french fries ka laga cabaa yaa wallahi bila fast food ku warum wallahi laakiin ninkii waxa sameeyay waa dhinta Allah u naxariistay ninkii wax laga ma sheegi karo laakiin sheekada waa la sheegi karaa Soomaa ragga diinta ku fiican waa true story waxa iga dhana hooyo ani baan ma sheega aniga waa dhacay waxaan deganay stadium kaagtiis Allah stadium meesha Olympic lagu qabtay waa 1982 omnia aadna omnia waxa ku ooli jiray movie oo $1 afro aan anaga dhanbo caataata oo dhadheer soomaali iska taqaana xoogaa hadda waa la cayay jiisana galay inuu hayo waxaan ka soo deganaa i20 macnaha bridge-kan ka soo deganaa hoosan soo marnaa
جورج افنيو واشنطن ستريت ان سومرنا ستيريو وقتيسا غوري ان دغنا سغالا كو دغنا غوري وا سغالنا كو دغنا غوري ها ده غبر ما جيت ماشي بس مركا ماشي ستيريو وقتيسا وحكولو جيت كنتاك فرايد تشيكن كنتاك فرايد تشيكن كادو جعلين وا تغنا كنتاك فرايد تشيكن مدح ونغ سوري 3 بلود قطر سو كاي دغا انا اسكو بلاد راك صباح انجليز انجليز وا متقنا قارنا عربي وحي كصباح الله قارنا وحي كصبحين تلياني اهاي بس هري انجليزكي بلاد المسوعه انا اني دلبا يور نو دلبا راني صاحب كا واي ميد مش مركو خربا تري بيس تشيكن ويز مش بوتاتوز وربا مركاسو بطاطس غرم واي نك وحي تري بيس ويز مش بطاطس يور mid ahayra arya dha laga dhiga dhaka dhig baash mareekanka bataata ma dhahan adoo ka dhigaa la yirno ani three piece what wuxuu much badados wuxuu ninki wallahi ben ma gaalada dhanba badados noo qaata markana ka ay badada ka iska fiir anaga geeto waayay wa anaga ba geeto ma anaga qaade ka kala wajir baash inoo waran bari waay baash siida la dhaano asiga kala wata kana baash baash halkan joogi jiray ha baash inoo hayo markaas wax xogaa waa elbaxanay tagaasiyan galnay shaqooyin kala galnay waa kala guurnay guri ijaaran guriga marka waxa dheelay markaas super bowl ka atin defaaf ina ahayd miami dolphins iyo waxa dheelay san francisco dan marina iyo waxa ahaayeen John Montana quarterback-ish labadan ugu qatarsanahay marka football-ka san fiirsanaa bas gabar maraykana oo diriska nala fiirsato Soomaaliyo iska taqana guriga iska open gabar oo noot maada raashin iska cuntaa baranka nala fiirsato hadhow iska tagtaa baashiga marka gabadhu uu ka helo inuu aamano rabaano kaati al dhaa gabadhu wuxuu ku yiraahdaa kaati you look like a horse faras baa tuu ka wada gabadhu iska xishoonay la ma isan tan ku wataa moqta kaati you damn look like a horse malta baa waxa ku tiri yo mama look like a horse ma fuck man why you keep calling me horse waxa ku leeyahay waruu waa doqon ilaa aman ma taqaano marka waxaan ku soo gabagabeynaya ayalkan ayalkiina af Soomaaliga bara af Soomaaliga muhiim waay anaga waxa naga qaldan waxa arkaysa Korean intan leeg ama Hindi ama Japanese afkiisu daldalaya Soomaaliga arkaysa nin weyn asaab ingiriis qoon baa unugu ingiriis kula hadlaya marka af Soomaali goor ma barnaaya sheekada aan ii sheegaya mid aan qaraabanahay ciyaalku wuxuu geeyay Hargeysa guur ka gatay guri saddex dabaq dabaq wuxuu gatay macnaheedu laba dabaq kor waa meesha la seexdo dhaxda ilmaha video ku ciyaaro hoosna kursiinka waa ilmihii meesha ciyaaraya adiga habartiina kor iska jawaan adeerkooda soo wacay af Soomaali ku hadlaya adeerada weligaa Hargeysa dhaafin waa marka soo wacayay waraabi hooyo aw wiilkan ka qabtay aabo iyo kor ka saarayaan kula koray saaray yiri yiri aad u raba war waxa wasakha buu ku hadlaya marka el culiga balay male waalidkiya sida af Soomaali barin marka ciyaalkiina af Soomaali baran leey waa mahasantiin halmid ku soo gabagabeena neeyo halmid dad badan waxay iga codsadeen internetka aidid joog badan galiya please aidid come here dad badan waxay dhahayn la tus wajigis ma kaal halkan isaga kale lugar ka raamo suurka wa wiil kan yaro quruxda badan tinta jilacsan aydidka inii sheegay ama santii